هوريال تي في حاجه بولشدا مسؤولين الدوله هوسه ايه دغمده برو ايا خديقه كجري شركه دغنعسي ايه قلب كدسمها بيها يو ليدك ايه هوبانا تاس او كميده شركتها غنعسي ايه سيده وين اوغه شقيه غيغا سومالي لانا حفيزك عصوب ايه شركه دهوبان كو يلانيسو مغالده برو ايا نوقنايا كي لباد ما دامو شركه دهوره لوغه اساسي مغالده هرغيسا ايه عاصمه سومالي لانا maareeyaha guud ee shirkadda Hoban ee Somaliland Mustafa Ilmi iyo maareeyaha xafiiska Burco Jamal Maxamed Xirsi iyo xildhibaan Ahmed Cabdi Dhimbiil oo ka mid ah saraakiisha shirkadda Hoban ayaa ka warbixiyay muhiimadda uu xafiiskan u yeelan doono gobolka Togdheera Hoban General Trading waxay ka shaqeysaa Somaliland waxa weeyaan aanu ka aasaasnay markii koowaad Hargeysa imagala waxaanu ka furnay branchkii labaad ee magaalada gobolka Togdheera ee Burco waxaanu sidii hore macaamiisha ay nooga barteen gobolka Hargeysa waxaan aan ku nahay oo aad uga keenna ee qalab ka dhismaha ee kala duwan ee waliba quality leh anagoo waliba beegsanayna inaannu isku dayno inaan inta badan ee dadka ka yibino aan baan u keenno dadka wax quality goodu sareeyo oo in badan haynaya waxaan ogsoonahay qalabka dhismaha inta badan waxa laga keenin jiray China iyo xaggaas laga keenin jiray laakiin anagu waxaan imanka ka keenay oo aad uga keenna Turkiga turki gara inta sida ogsoonahay baa uu ka quality fiican yahay wadamada kale waxaan burco maanta xafladeedu maanta bishu tahay labadii bishii saddexaad 2019 aan ku daafurayna xaflada daafurka Hoban burco ee ugu horeyn waxaan magaalada burco u keenay qalab teediisu ay fiican tahay qiimihiisu dhamaan bulshooyinka burco raali gelinayo dhamaan waxaan leenahay burco asoo dhawaato runtii in badan bay Hargeysa ka shaqeynaysay loogana bartay wax tayo leh oo runtii wanaagsan halka dhigeedana waxa la yiraahdaa mar iibso hadda laba jeer ama saddex jeer iibsan lahayd wax hal mar iibso awoodda badan ay ku leedahay marmarada kala duwan ay shirkadu ay keentaa wadamada India ay ka keento iyo wadamada hore ay macaamiisha ay u sheegay maareeyaha iyo maamulka waxa kale ay shirkadu si weyn awood badan ugu leedahay qalabka elektariga oo iyaduna si gaar ah ay reer Burco ugu bishaareeyso xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco Ismaan Maxamed Sheikh Ismaan Nuur xildhibaan Ahmed Cabdi Afyere iyo xildhibaan Maxamed Turturo ayaa soo dhaweeyay shirkadan cusub ee laga furay magaalada Burco taas oo ay ku tilmaameen mid baahi weyn gobolku u qabay meheradatan qiimaha iyo qaayaha leh ee magaceeduna wanaagsan yahay waa Hoban ba layidhi waa sida hoomaantaysa u daaysaa dee waa ugu ducaynaynaa waa u baaragaynaa waa soo dhaweynaynaa anay noo ballana shirkadda Turkiga oo ay wadalka Islaamka imika ugu wada weyn waanu soo dhaweynay meel aan yadaa inna macmiil la yeelan mayna insha Allah bismillaahi kariim waxayna bartay qosol ku jab wax la yidhaahdo oo aynaan muddo wax badan isticmaalaynin laakiin shayga mar aynu iibsanay guriga la geliyo kambaniga ballankeenu waxa weeye waa inaanu dareen u qabsanaa dareen aad iyo aad baan magaalada Burco ugu soo dhaweynaa caasimadii labaad qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Hoban ayaa iyaguna ka marakacay in shirkaddani tahay mid iibisa qalab tayo leh isla markaana lagu kalsoon yahay waxaana soo bandhigay sida ay ugu faraxsan yihiin in xafiiskan laga furo magaalada Burco shirkaddani waa shirkad aad iyo aad u qiimo badan qiimaha waxa gelinayaana waxa weeye shirkaddu waa shirkad in alaabta ka soo qaada sida ay nimaduba ay noo sheegeen Turkiga Turkiguna waxa weeye dadka farsamada dhismaha aqoonta u leeyahay Ilaahay waxan ka baryayaa Rabbiga casawo jallaa inay burcana wuxuu tartaa Hargeysa way nooleyso way nuurtay daanu nahay macaamiisha Najah Construction Company waxa weeye waxaanu ka helay alaab aad iyo aad tayo u leh oo aan hore loo arag waayo alaabadu waxay u badnaayeen Chinese laakiin iyadu waxay noo keentay alaab Turkiga oo aad iyo aad u adag haday tahay biyaha haday tahay elektriga haday tahay shirkadda Hoban ee qalabka dhismaha biyaha iyo leedka ayaa dalka keentay qalabka wadanka Turkiga kuwaas oo hadda la amaanay naqshadeyntooda iyo tayadoodaba Cabdiraxmaan Rooble Cabdulle Cabdiraxmaan Trike Horyaal TV Burco